wafdi wasiiraha oo ka socda dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlo shaqo ku tagay deegaanno badan oo ka tirsan bariga gobolka Midow sida Birqalooc, Bandarshiiq, Afbarwaaqo iyo Qoriweyn oo ka tirsan deegaanada gobolka Midow halkaas oo ay ugu kuurgalayeen xaaladda nololeed ee bulshada ku nool deegaanadaasi. Wafdiga wasiirada ayaa waxa hoggaaminayay wasiirro dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudugga Mursal Cabdi Aadan isagoona kormeer ku tagay xarumaha waxbarashada ee ku yaala deegaanadaasi isagoona warbixino kala duwan ka dhigistay baaxadda waxbarashada deegaanada uu tagay wuxuuna ugu dambeyntii uu sheegay in ka maamul ahaan ay ka qayb qaadanayaan sidii loo kobcin lahaa waxbarashada deegaanadaasi. Sida sharafta leh aad noogu sheegteen deegaanka baahiyaha ka jira oo ay ugu horeeyaan arrimaha bulshada ka dowlad ahaan waxaan dadaal badan ku bixinaynaa oo aan 24 saac u taaganahay oo ay qayb ka tahay safarka aan masaafada dheer aan kugu soo marnay inaan xaaladaha baahiyaha deegaanka aan wax ka qabanno. Runtii way dhici kartaa inaan soo daahnay, laakiin waxaan rajayn doonaa safarka inuu soo ahaan safarkii ugu horeeyay wasiirada ay ku yimaadaan wasiirro badan deegaanka ka wasaaradda waxbarasho ahaan. Waxaan rajayn doonaa inaan ka hirgelinno iskuul deegaanka uu leeyahay oo wasaaradda waxbarashadu ay dhisi doonto haddii Ilaahay idmo xilliyada soo socda. Runtii baahida ka jirto oo aad horeyna ugu soo gudbiseen, dowladda ugu soo gudbiseen, haddana aad ka dhawaajiseen ay qayb ka tahay. Sidoo kale wasaaradaha arrimaha bulshada ay ugu horeeyaan wasaaradda caafimaadka iyaguna waxaan rajayn doonaa. Sidoo kale wasiirka xogeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Dr. Mahad Cabdi Ciise ayaa dhagax dhigay MCH-ka Qorweyn kaasi oo baahi weyn ay u qabeen shacabka deegaanadaasi. Runtii waxaan ka mahadcelinaa sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseen, dadka deegaanku ay noo soo dhaweeyeen. Annaguna waxaan rajaynaa insha allahu tacaala inta aan la joognay baahiyihii aan halkan aan ka qornay, maanta waxaan joognaa xaruntii caafimaadka halkan. Nasiib darro way hadda ma shaqaynayso, laakiin way shaqaynaysaa 5 bilood ka hor. Waxaan rajaynaa saaxiibadii hay'adihii halkan ka shaqayn jiray in ay fankii dib ula soo laabtaan oo dib uu adeega caafimaadka hooyadii dhallaanka halkan laga bixin jiray uu ka baxo. Intaan joognana qiimeyna ku sameynay wixii ka dhiman oo qaab caafimaad ah ama wixii kaleeto inaa iyadana lagu soo kordhiyo. Dadka deegaankana waa u mahadcelinaa si ay u ilaalsadeen intii ay ka xirnayd. Haddana waxaan rajaynaa insha allahu tacaala adeegyadii caafimaadka oo laga bixin jiray in laga helo. Dambeen wasiirka xogeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug Cascasay ayaa dhagax dhigay suuqa xoolaha Afbarwaaqo isagoona la kulmay xoola dhaqatada deegaanadaasi. Halkan waa magaalo xoolo leh, waa magaalo ku dadka noloshooda ay ku tiirsan tahay xoolaha. Sidaa daraaddeed waxaan aan aad iyo aad aan ugu baaqaynaa uguna bogaadinaynaa annagoo dabagelaynaa hay-adaha ka kaalmeeya dhisidda suuqyada iyo maxaa jirta Galmudug iyo daweyntoodaba inay dayactirka suuqa xoolaha degmada Afbarwaaqo oo aan saaka dayactirkiisa dhagax dhignay inay gacan weyn ka geystaan. Liban Cashiib Xaaji, TV-ga Nufeersal Galkacyo.